taliya qaybta saddexada ciidanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaaga sareeyo guuto Muuse Jaamac Dilef oo ay hareere fadhiyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ayaa ka hadlay shaqo dhawaan ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadeeg ee galbeedka gobolka Sanaaga waxana uu taliyo sheegay in hadda ay deegaankaasi ka xasiishay nabad ciidamada qarankuna ay si weyn u xaqiijiyeen amaanka deegaankaasi tan iyo intii ay dhacdadaasi dhacday dagaalkii 19kii bisha Abriil ka dhacay deegaanka Fadhigaab dagaalkaas oo ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaal ah aadi aad baan horta waxaan rahay dagaalkaas inuu dhaco mana ahayn mid maanta ku haboon Soomaaliland in dagaal beeleed uu dib uga soo cusboonaado dagaalka hadduu dhacayna waxa weeye ciidan yaro booliska meesha joogay waa dadkii shacabkii isleynay way ka xukroonaadeen iyagu waxba ka karan laakiin waa laga xukroonaaday markii dambe waxa uu yimid ciidanka qaranka oo ka hawlgalay oo hawshaas wax weyn ka qabtay oo maleeshiyadii meesha ku dagaalamaysay oo dhinacyo badan ka dagaalamayay kala kaxeeyey arrintiina ku soo celiyey aniguna naftaydu waan tegey taliya qaybta booliiska iyo wuxuu dhan waa wada tagnay waxaan ku soo celinay markaa ciidanka qaranku wuxuu soo celiyey nabadgelyadii ciidamadii meesha isugu yimina waanu kala kaxaynay ahayd ilaa 30 kilomitir in la geeyey ciidanka meel u jirta magaalada Fadhigaab haddana ma ogolaanayno in ciidan dambe uu urursan oo meel lagu sheegaa uu dhacdo sidaa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu u sheegay ayaanu fulinaynaa wafdi xukuumadda ka socdaana waa iman doonaa haddana waxa meesha lagu wareejiyo nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka qaranka cid kasta oo aan qori ku helo ama aanu ku helo wax colaad muujinaya tallaabo laga qaaday taliyuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay mid ka mid ah gaadiidka ciidanka qaranka oo shil ku yimid sababay dhimasho iyo dhaawac xilli uu howlgalkaasi amni u baxayay waxana uu tacsi u diray taliyuhu waxaan aad iyo aad ugu xumahay ciidankii noo gurmanayay gurmadka ahaa oo in ay gaari ka dhacay oo naga dhintay rag naga dhintay ragna naga dhaawacmay ragga dhintay waxaan leeyahay mujaahidiin bay ahaayeen iyadoo oo dab baktiinaya oo dagaal meel dagaal ka jiro raba inay baktiyaan ayay naftooda ku waayeen kuwaas waxaan leeyahay naxariistii jana allah ka waraabiyo iyo qarankaba samir iyo iimaan allah ka siiyo kuwii naga dhaawacmana allah u booga dhayo dadweynaha u sheegaynaa inaanan ogolaan doonin wax beel ahaan u socda oo beel ahaan dambe u dagaalamaya inaanan ogolaanayn wax dariiq istaagaya wax fidba abuuraya midna inaanan ogolaan doonin aanu ku shaqaynaynaa awaamiirtii uu madaxweynu bixiyey gabagabadiina taliyuhu waxa uu ka jawaabay su'aal ahayd maxaa idinka meel yaalla jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay buuraleyda siraadley ee gobolka Sanaaga taas waxay ahayd jabhadda laga hadlayaa waa wax yar baa waxaan 10 gaarin ayayba ahayd waxaan u arkaa in dadku verification sameeyay buunbuuniyay oo laga dhigay wax balaad ah iyaguna markaas tee afar wiil oo meel istaagay oo yiraahda jabhad baan u nahay beeshuna waxay raacsan tahay maaha oo beelihii deegaankaas ka soo jeeday waa diideen oo waxyada ma raacsanin afar wiil meel istaaga haddii la buunbuuniyo wax badan laga dhigo dee libaaxyay bay soo qaadanayaan maxay yihiin waaba afar wiil oo meel taagtaagan oo adeerkiisii dad media laga arkay beeshii iyo deegaankii ka soo jeedeena cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii baa ka hadlay waan ogolay waxaan leeyahay dadkiina ku soo biira waxa deer maanta Soomaaliland jamhuuriyad uma baahna wixii jabhada soo maray oo la soo maray wixii oo dhan waa laga baxay maanta jabhad wax leeyahay ma dalka ku shaqayn mayso waxa danta ku jirtaa ninkii wax tabanaya inuu yimaado oo waxa ka tabanaya yiraahdo waa la xalilay Cabdiraxmaan Axmed Nasir Star TV Ceyrgabo.